مسؤولين إيو إنجينير ركا سعودة حفيز كاريز الوزارها حكومة فدرالكا صوماليا حمزة عبدي بره أي أدوان سو غاري مغالدة فضوة قبل كشفضة هوسي هالكاس أو يوهي مدين قيمين أي كسامين يان دسمها قرون كعسوب أي زياردها أي بلشادو كوبي لابين سيس حلقانا وجيدة سعودة الكا مسؤولين تا إيو إنجينير ركا سعودة حفيز كاريز الوزارها أي أهيد والإن قيمين دينعي بضانها أي كسامين قرون كزياردها ee sida isku tashiga ay ku bilaabeen dadka deegaanka Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa door wanaagsan ka qaadanaya sidii degmada Afmadow ay u heli lahayd garoon diyaaradeed oo si heer sare ah loo dhisay kaas oo dabooli doona baahiyo badan oo waqtigan ka taagan degmada waxa uuna door muhiim ah ka qaadanaya kobaca dhaqaale ee degmada Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow Maxamed Cabdullaahi Cismaan Maxamamin ayaa ka warbixiyay howlaha shaqo ee garoonka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ku amaanay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya sida uu uga jawaabay baahiyaha ka jira deegaanka. Waxaan dhaxtaagannahay garoonka cusbana oo ay dadka gacantooda ku geeda qaadeen oo si iskood ah runtii bishii hadna soo dhaafto dhanna gacanta lagu hayay. Alxamdulillaah. waxaa hadda gadaasheeda taagan injineeradii cabirayay estimate gareynayay garoonkan u sameynayay qorshihiisa blaanka alxamdulilaah waxaana hadda iskale ilaahay kasoo kow ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa xukuumaddiisa madaxweynaha iyo intii ka qayb qaadatay runtii waxaan xasuusanahay ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa ninkii ka qayb qaatay golaha deegaanka dhismahoodii degmada Afmadow inuu maantana ka qayb qaato horumarkeeda waxa weeyaan sayna sharaf u tahay annagana waxay noo tahay wanaag iyo horumar iyo degmada degmada Afmadow waa meel muhiim ah oo runtii dhexdhexaad ah waa degmo aan runtii markaan ka hadalno xaqiiqada ah horey loo dacatiyey oo lixdan xurnimo la qaatay konton iyo labaatan iyo shantii waxa ka dambeeyay Talyaani maamulayay labaatan iyo shantii wixii ka horreeyay ilaa 1890-aadkii meesha ugu horreysay uu yimid Ingiriiska markuu Ismaaciil kasoo degay Afmadow ay ahayd magaalada ka dhigay degmana uu noqotay 1820-aadkii ilaa hadda waddana malaha ku timaado laami ilaa Ismaaciil isku xirta garoon caalamina malaha marka maanta in maanta oo mataqaana ay garoon caadi dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta oo hoggaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh ra'iisul wasaaraha Xamsina ra'iisul wasaaraha ka yahay iyo xukuumaddiisa in ay maanta garoonkii ay maanta Afmadow garoon u dhisaan waxay tahay taariikh runtii iyagana sharaf u ah ummaddana xasuusin ay u noqonayso taariikhna ay geli doonaan haddii Ilaahay raaco degmada Afmadow maadaama ay dowladihii hore ee Soomaaliya ka jiray laga soo bilaabay lixdankii ay gacan bidxiyeen maanta in dowladda Soomaaliya ay maanta jirto ay mataqaana garoona u dhisto waddada laamiga ah ee Kismaayo iyo Afmadow isku xiray hadda Janaa Cabdalo 10 kilomitir ah 60 kilomitir ah ay kala barka Kismaayo iyo Afmadow ah inuu soo gaaro jihadihii uu soo socdo isagana aan filayno inuu soo gaaro Afmadow laamina noqdo Afmadow waa meel dhexdhexaad ah oo santar ah u dhaxeysa gobolada Jubbaland misaal wajigayga hadda waqooyiga waxa weeye waa gedo oo baar dheere salaga ugu sokeyso baar dheere ilaa ceel waaq oo bidax ah dhinaca bidaxda waxa weeyaan waa xuduudka Kenya oo diif ilaa Dobley dhinaca midigta waxa weeye waa xagar iyo bu'aale mataqaanaa bari waxa weeyaan bari galbeed oo koonfureed ay noqonayso waa mareere jilib koonfurna waxa weeyaan waa Kismaayo badhaadhe oo balay sooqaan iyo hadda 17 kilomitir noo jirto ay xuduud la tahay degmo badhaadhe intaas oo dhan bay bartamo u tahay Afmadow waa meel istaraatiiji ah ama muhiim ah dhexdhexaad ah haddii aanay garoon la yeelanin waddan laamina yeelanin waxyaalaha u baahan tahay oo ah college ilaa heer jaamacadeed isbitaal weyn ilaa haddeer caafimaadka waxaa looga yimaadaa ilaa bu'aale iyo jilib iyo xagar iyo meelaha aan mataqaan hay-aduna aan tagi karin dowladda nidaam dowladeedna uusan ka jirin waxay u baahneed garoon caalami ah
aad ugu baahan tahay waxay u baahan tahay isbitaal caalami ah oo weyn waxay u baahan tahay wax badan oo ma taqaana wax tar ah oo wax loo qabto marka maanta waxaan joognaa guul mar haday garoonki si caalami ah looga fikiray dawladda Soomaaliya uga fikirtay oo maanta aan hortaagannahay ay injineerada cabirayaan guul baan taagannahay waxaan rajaynayaa inaan la soo dhameystiro garoon caalami uu noqdo sanadka intuu san dhammaanina hawshiisa si fiican ay u bilaabato haddii ilaahay raaco si sanad dambe afrudu ay u noqoto meel garoon leh wadana leh wadada soo socotana ay soo gaarto magaaladu marka waxay noqonaysaa magaalo ka qayb qaadata horumarka gobolka Jubbaland iyo Soomaaliya horumar fiican aan ka rajaynayna marka waxaan mahad u celinayaa mar labaad ra'iisul wasaaraha baan leeyahay waad meel fiican baad ka bilowday guuleyso garabkiina waa taaganahay Khadar Maxamed Cabdi warbaahinta Jubbaland magaalada Afmadow.